أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوغو عصوبتهاي مع السند kuso dhawada warka habeenimada calan sida meediya waa habeenimo isniin soo galay soo qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah dagaal qasaare geystay oo ka dhacay caasimada garowe ee maamulkaasi budlaan abdirahmaan abdishakur warsame oo ka hadlay arinta xilliban sakariye aan ku horeeyay israasaasayn u dhaxeysay ilaalada madaxweyne ku xigeenka budlaan axmed cilmi karaashi ciidamada ka tirsan ilaalada wadooyinka ee traffic-ada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada garowe ee caasimada budlaan xisadaasi oo saacadihii la soo dhaafay ka taagnay budlaan ayaa waxa la sheegaya in uu soo faragelyay madaxweynaha budlaan saciid cabdullaahi dani rasaasta ayaa ka dambaysay kadib markii muranka dhashay gaari laga xareeyay ciidanka madaxweyne ku xigeenka ee maamulka budlaan taasi ayaa keentay in labada ciidan ay isu dhacaan inta la xaqiijiyay hal askari oo ka tirsan booliiska budlaan ayaa ku dhintay halka mid kalena uu ku dhaawacmay magaalada garowe waxaa sidaan oo kale dhowr jeer uga dhacay falal amni darro ah oo u dhexeeya ciidamada budlaan waxaa xusid mudan in sidoo kale askarta ay dileen dad shacab ah kadib markii ay haleeshay xabado ay ridayeen labada ciidan si kastaba ha ahaatee xiisadaani ayaa faraha la gashay madaxtooyada budlaan isla markaasina madaxweyne ku-xigeenka axmed garaash ayaa iminka la sheegaya in uusan weli ka hadlin arrintii halkaasi ka dhacday dhinaca kale siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa maanta soo saaray dalab xasaasi ah kadib iskudaygii dil ee uu xalay ka badbaaday ra-iisul wasaaraha dalka ciraaq isaga oo soo jeediyey in si weyn loo baaro diyaaradaha droniska ah ee dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha aadan cadde cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in iskudaygii dil ee ra-iisul wasaare ciraaq loo adeegsaday daroon qarax loogu soo xiray sidaa daraaddeedna uu ku talinayo in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay yihiin diyaaradaha lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho sidoo kale wuxuu ugu baaqay hay-adaha iyo dowladaha waaweyn ee soomaaliya haatan ka caawiya ammaanka inay laamaha amniga ku gacan siiyaan baaritaanka diyaaradahaasi musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa intaasi ku daray inay muhiim tahay in la ogaado halka ay ku socdeen diyaaradahaasi iyo ujeeddada laga lahaa diyaaradaha droniska ah ee lagu qabtay garoonka aadan cadde oo gaaraya ilaa lix diyaarad ayaa waxaa dalka keenay sida uu sheegay xildhibaan sakariye maxamuud xaaji oo ka tirsan golaha shacabka federaalka soomaaliya isaga oo ujeeddada uu u keenay ku sheegay inuu ku waraabinayo beeraha sidoo kalena uu kula dagaalamayo ayaxa sida uu hadalka u dhigay si kastaba ha ahaatee arrintaasi waxaa walaac xooggan ka muujiyey hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble iyo wakiilka qaramada midoobay james swam oo ka wada hadlay doorashooyinka qaranka ra-iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa maanta la kulmay wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay soomaaliya james swam oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka iyo taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka ra-iisul wasaare rooble iyo james swam ayaa isla gartay sida ay muhiim u tahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka waxaana kulanka ku wehlinayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan ciro ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa horay ugu booriyey dowlad goboleedyadu in ay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka culays xooggan ku saaraysa dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka in sanadkan inta uusan dhammaan lasoo gabagabeeyo baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee soo fadhiisan doono filla soomaaliya daawadayaasha ku xidhan calan sida meediya waxaan markaan ogaysiinaynaa in ay ka dhiiban karaan fikirkooda ku aadan halkii uu ku dambeeyey kiiska igraan tahaliil ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble in muddo ahay wacad ku maray in kiiskaasi meel ugu soo hari doono kadib markii uu la heshiiyey madaxweynaha wakhtigi ka dhacay farmaajo kiiskii gebi ahaanba waa uu duugmay sidoo kale doorashada boobka ah ee somalilan kursiga lagu haysta mahdi guuleed oo ah saaxiibka weyn ee farmaajo farmaajo iyo tiimkiisa doorashada xildhibaanada federaalka soomaaliya miyay boobi doonaan maxaa ku dhacay midowga musharaxiinta mucaaradka fadlan ra'yigaaga soo dhiiba saddex daqiiqa ku soo koob adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo calan sida meediya kadib nasiib haddaad u yeelato waan soo dayn doonaa hadduu alla yidhaahdo waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad mar walba ra'yigiina ugu soo dhiibataan calan sida meediya adinka ayaan idiin shaqaynaynaa codkiinana waxaan gaarsiinaynaa meel kasta oo loogu talagalay fadlan nala joog fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida meediya xog xasaasiya beesha caalamka oo ka hadashay dib u dhaca doorashooyinka qaranka iyo cidda mas-uuliyadeeda leh dhegta dhiiggana u dartay madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble war saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac xooggan looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka waxaana madaxda dowladda
federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada loogu baaqay inay si degdeg ah u dhaqaajiyaan dhammaystirka doorashooyinka loo dhan yahay inta aan la gaarin dhammaadka sanadka 2021ka sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka galmudug in labada kursi ee aqalka sare uu degdeg u soo doorto saaxiibada caalamka ee soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in si dhow ay ula socdaan heshiiska madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxaan ugu baaqaynaa labada hoggaamiye inay si degdeg ah u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo ay diiradda saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka soomaaliya gaar ahaan dhammaystirka geeddi-socodka doorashooyinka ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo roble ku canaanteen in heshiiskii doorashada la gaaray ay si degdeg ahay u wadaan islamarkaasina heshiiska ayaga dhexdooda ahaa ay ka dhabeeyaan saaxiibada caalamku waxay mar kale ku baaqayaan in si buuxda oo dhaqso ah loo fuliyo heshiiskii 17-dii sebteembar 2020-kii iyo 27-dii mey 2021-ka war saxaafadeedkan ayaa waxaa soo wada saaray howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amisom kanada denmark masar etoobiya midowga yurub finland faransiiska jarmalka urur goboleedka igad airland kenya ururka jaamacadda carabta holland norwayn qatar sacuudi carabiya suudan sweden switzerland turkiga boqortooyada midoobay ee britain dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay dhinaca kale madaxweyne hore oo maanta loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho waxaa maanta muddo lagu xannibay garoonka diyaaradaha muqdisho xubno uu horkacayo madaxweynihii hore ee ximan iyo xeeb xilli uu doonayay inuu safro ilo ka tirsan laamaha amniga ayaa baajiyey safarka balse waxaa la sameeyey xiriiro badan taas oo markii dambe cabdullaahi cali maxamed baarleex loo fasaxay safarkiisa baarleex ayaa ku wajahnaa magaalada cadaado uu deegaan ahaan ka soo jeedo iyadoo uu raadinayo kursi xildhibaan baarlamaanka 11-aad ee soomaaliya waxay ku eedeeyeen xubnaha la socday baarleex in is-hortaag lagu sameeyey amarkaasna uu soo bixiyey madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayna ku guulaysteen socdaalkoodii cadaado si nabad ahna ay ku gaareen ma ahan markii ugu horraysay oo xubno ka tirsan siyaasiyiinta soomaaliya lagu hor istaago madaarka caalamiga ah ee aadan cadde ee ku yaalla magaalada muqdisho dhaqankaasi ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo qof kasta oo ay iska soo hor jeedaan uga aarsanayo in uusan safrin amaba halkaasi saacado badan ku haynaya dhinaca kale nisa oo gacanta ku dhigtay shabakad isku xidhan oo ka kooban 12 qofood hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ee nisa ayaa shaacisay inay gacanta ku soo dhigtay shabakad ka tirsan argagixisada al-shabaab oo howlgallo ka dhan ahaa ammaanka ka fulin rabay magaalada baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ee maamulka koonfur galbeed taliyaha nabadsugidda maamulka koonfur galbeed maxamuud shaahiyo ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay soo qabtaan 12 qof oo diyaarinayay howlgallo ammaan darro ah islamarkaasina ay horgeyn doonaan cadaaladda waxaa qayb ka ah shabakadda ay ciidanka nisa gacanta ku soo dhigeen dad qaba baahiyaha gaarka ah kuwaasi oo baaritaano hordhac ah ay ku sameeyeen ciidamadu shabakaddan ayaa qayb ka ahayd shabakado dhowr ah oo al-shabaab u diyaariyey khalqalgelinta amniga baydhabo ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya howlgalladani ayaa qayb ka ahaa sugidda amniga magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay oo iyadu ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka oo dhowaan kuraastii u horraysay la dooran doono dhinaca kale guddoomiyaha cusub ee magaalada kismaayo ahna duqa degmada cumar cabdullaahi faraweyne oo maalmo ka hor magaaladaasi loo magacaabay ayaa bulshada magaalada kismaayo uga digay inay la macaamilaan ururka al-shabaab ama maxkamadaysi ay u doontaan guddoomiyaha waxa uu sheegay inaysan jiri karin cid garsoor u doonan karta maxkamadaha ay maamulaan ururka al-shabaab ciddii lagu helaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in uu maamulkiisa diiradda saari doono arrimaha amniga magaalada kismaayo iyo deegaanada hoostaga wuxuuna bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ee magaalada kismaayo hay-adaha amniga ee maamulka jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay shacabka uga digeen inay garsoor u doontaan maxkamadaha al-shabaab balse aysan jirin weli cid loo xiray inay garsoor u doonteen ururkaasi al-shabaab dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka